إن كبدن لبكونو عسكري أو ملتري جمهورية الصومال لانا أيام مدحوين موسى بيشي عبدي وصوحر التببر سيدا إلى ورديوه ملتري أي شيغيان أو أي ورباهين تحقوق الحشيناها وحا أو سفر كتغي شيد أوغ أو أي كسعوتو استيارين تعيدان كقالب كسيداها أي صومال لان أو كصوحر أيو حدودها صومال لان مدحوين بيحي ايا لبدي بلودي وقودن بيسي وحا او سمينا ايي سفر رو كمرد دكعاقن كواسي او كوكال بيحيي ميلك الدوين وحانا او وضا ددالو آنو فرابين اناي وقتغان حادر كاه موقدان ما داما او بضاني حي عدوغه سومالي لان وحا ايقونا لو صوحري تبابر كاه عيدا موه درون اسكا لغو تباباري كواسي او ودن كا امارات كا كسوغنا مدوين كي وقودن بيسي وربحين تيرنن ايي نكسوكو بينا قضو بداسي tan iyo shan iyo labaatankii bisha sideedaad labaatan iyo saddex madaxweyne bixii ayaa waxa uu sameynayay ficillo kamaradda kacaagan kuwaasi oo isugu jiray safarro iyo dadaalo kala duwan oo uu doonayo inuu kaga jawaabo dhacdadii maalintaasi madaxweyne bixii ayaa toddobaadkan waxa la ogaaday sida ila wareedyo ka agdhowey ay noo xaqiijiyeen inuu tababarka u soo xiray in ka badan 2,000 oo askari kuwaasi oo ku gaardiyayay muddooyinkii ugu dambeysay mid ka mid ah dugsiyada tababarka ciidanka ee Soomaaliland madaxweyne Biixi ayaa ila wareediyada waxa ay intaas ku darayaan inuu tagay magaalada Oog oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidanka qaranka uu ku leeyahay halkaasi waqtigan xaadirka ana halka waxa laga abaabulayaa gudagalka magaalada Laascaanood iyo sidoo oo kale xuduudka Soomaaliland soo xidhistiis inkastoo ay raacsatay huwanta magaalada Laascaanood soo dhaqaaqitaanka ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland haddana aamuska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu noqonayaa calaamad su'aal ah maadaama uu yahay shakhsi mujaahid ah oo soo halgamay calanka tawxiidka leh ee waqtigan xaadirka ah Soomaaliland ka babanaya in ka badan 2-3 sanado waqtigan xaadirkaana uu noqday shaqsiga ugu sareeya dawladnimada Soomaaliland ee hagitaanka iyo sidoo oo kale dardargelintaba isagu leh madaxweynaha Soomaaliland ayaa dadka mucaaradka ku ahi ay dhaliilo badan u soo jeedinayaan hase yeeshee waqtigan xaadirka ah waxa uu dhexda u xidhay sidii u gaari lahaa yuucada oo ku taala magaalada Garoowe duleedkeeda guuto ka tirsan ciidamada cirka ee Soomaaliland ayaana tababar iyagana ugu soo xidhmay waddanka Imaaraadka kuwaasi oo ku takhasusay amase waxyaabaha ay soo barteen ay koob ka tahay diyaaradda daroonka ee aan duuliyaha lahayn oo ay Soomaaliland muddooyinkii ugu dambeysay haysatay huwanta ayaa intii shaqadaasi socotay waxa ay raagsadeen ciidanka Soomaaliland iyo soo dhaqaaqiisa waxaana ay fureen furimo dhowr ah oo magaalada Ceeri Gaabo iyo sidoo oo kale degmada Buuxoodle kala ah kuwaasi oo ay waqtigan xaadirka ah doonayaan inay iska xidhaan maadaama oo ay ku soo wajahan tahay mid kale oo aanay iska caabin karin waana sababaha ay xabad joojinta iyo nabadgelyada ugu dhawaaqeen guurtida iyo waxgaradka degmada Buuxoodle Soomaaliland waxa ka hana qaaday sharci ah 25kii bisha 8aad ee 2023 in aan la duubin ciidamada iyo saanada military iyo sida oo kale madaxweyne Biixi oo isaguna kulamadiisa iyo ficiladiisu ay noqdeen kuwa kamaradda ka caagan taasina waxa ay noqotay mid argagax iyo baqdin ku beertay huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo had iyo jeer ay dhigtu taagan tahay madaxweyne Biixi ayaa fariisinka weyn ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland oo ku yaala waxa uu tagay soo indhayndhaynta meesha uu marayo diyaar garowga gulufka garowga iyo waxyaabaha ka dhiman ee waqtigan xaadirka ah loo baahan yahay in la dhammaystiro waxaana uu madaxweynuhu ku soo noqday waqtigan xaadirka ah sida ila wareediyo hoose noo xaqiijiyeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland